مسؤولين توكسر سريع حسب الحاكم ككل مياه أيا كولان كا قولها فلين تا حسب غا سيكو ياشي ماان تا حرم تا قود حسب غا كولان كا سيو اي سوغي يمادين مسؤولين تا قولها فلين تا إسلامار كاسين ووهلين اي مدحوين موسى بيحي أيا قوانا كدانا حساب تا معارض كا قوده سلقو غاري حسب الحاكم ككل مياه ايا شاعة كغادي إن آن اي وح حقوق قرانا كولان هين حساب تا معارض كاهي iyagoo daba socday go'aanka dhawaan mucaaradku ay ka qaateen xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Biixi taas ay ku eedeeyeen inuu dhamaaday waqtigeedii sharciga ahaa xogayaha guud ee xisbiga kulmiye mudane Faisal Cabdi Madar oo arintaasi ka warbixinaya ayaa waxa uu yiri bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaatu wa salaam ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wa sallam een saaka oo sabti ah 19 bishii November 2022ka een waxa hoolka shirarka xarunta dhexe ee xisbiga kulmiye ka furmay shirkii guddiga fulinta ee xisbiga kulmiye shirkaasi oo gudoomiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi wana weheliinayay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Sayliici hoggaanka iyo fulinta xisbiga kulankan saaka ee fulintu ay ku yeesheen xarunta dhexe ee xisbiga kulmiye waxa warbixin laga dhageystay wafdigii oo horka cayay gudoomiyaha xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye mudane Axmed Cabdi Dheere wafdigaasi oo isku jiray xubno ka tirsan hoggaanka iyo fulinta xisbiga warbixintii ay gobolada iyo degmooyinka dalka ka soo diyaariyeen ayaa halkan runtii lagu wadaagay waxa sidoo kale ka soo baxay qodobada ay ka mid yihiin koow xisbiga kulmiye waxa uu hadalkii ka soo yeeray xisbiyada mucaaradka ah ku tilmaamay mid qeyrul dastuuri ah oo qaran jabin ku ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sida awgeedna aanay qaranka ku lahayn xuquuq sharci qodobka labaad xisbiga kulmiye waxa uu ku amaanay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo xeerarka ka dhanbalma waxaana madaxweynaha ahna gudoomiyaha xisbiga ay u soo jeediyeen in uu dulqaad muujiyo sidii uu awalba ku sifaysnaa hase yeeshee in aan dulqaadkiisa aanu noqonin mid dhibaato u geysanaya shuruucda dalka. Waa Khadir Qowdhime, warar Laanta Afka Soomaaliga CBTV. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها